كومتي يوزير دي هيدا مدح بناني جدي ذا كارك هاي مدحوينا كسوف رعمة يو كرسور كول يقلف تركو يعني إني مدح بنانا ذا هيد لكن مدحوينا شو مالنا مقعوة لكن سيدك كديسة أما سيدك دقو أنا أدلو بس يورهينين وحاو صوب بحي كو آن كلي أو قلو كسو ساري أو نيقيا قد يدو أقار قولك أودل أما ريمو قولك أودل أقارة كاسو لغو سليه طلب إيو متغانا عطي أي قدبيين حلوانك سو جيدو قولك أودل دوان قلح وكيلة سوماليلان وحا اي انسحيين وقان قاروه قبل كاودل او حلي بانو ان هالكان سكسو جيدا اي بحرلمان كي كينين ان اكو آدن اندي ايقس لغو سبيا دستور كسوماليلان محوية هاي قوان كاسي قار كاوه قبل كاودل اي بحرلمان كالبرسي ادي ادبال ما سنتا ولا عبد القادر وانا سؤال مهمة ادبال ما حشو يدينا يعني بحرلمان كسوماليلان فردقي سيو قدن بيه waxa laga hadlay oo qorsheysna oo maxaan ku jiraa hadal loo balansana sharci dib u saxid iyo wax ka beddel lagu sameeyay iswaafajin oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidhay laakiin si degdegisa ama si degdeg ah aad looga sii warheynin waxa uu soo baxay go'aan kale oo golow ka soo saaray oo dhigaya qadiyada u gaar gobolka awdal ama arimo gobolka awdal u gaara kaas oo lagu saleeyay dalab iyo mataqaana codsi ay gudbiyeen xildhibaan ka soo jeeda gobolka awdal marka isweydiintaasi ah muxuu yahay qaraarka gole ayaa horta markiiba dadka ku soo booday waana su'aal haboon oo meesha taala go'aankan golaha barnaamijka waxa loo soo saaray horta xeer ma aha sharciina sharci yani sharci cusubna ma aha waa go'aan gole wuxuu dhigmaa arin golahu intuu fariistay go'aan ama qaraarka gaaray awoodda fulinta ama xukuumadana qasab kuma aha in ay fuliso oo ay wixii baarlamaanka go'aanada ka soo baxay ay maxaan ku leedahay dabaqdo maadaama aanu ahayn sharci cusub ama xeer cusub la dejiyay si la mid ah sida maxalan yani haduu sharci yahay oo qasabay tahay xukuumadda inay fuliso wixii noqon lahaa sida xeerka doorashooyinka loo ansixiyay maxaan ku leedahay isla maalinkaas ee galjirkiisa la ansixiyo dhigaayo sida doorashooyinka la isku sidkaayay iyo waxyaabahaasi marka horta go'aan gole sababtaas uu yahay muxuu ka kooban yahay marka qodobo dhowr oo muhiim ah ay ku koobay marka hor dhaca iyo furfurashada iyo qodobada xigsanayaan ku tiirinaya go'aankooda marka laga yimaado qodobo dhowr ka kooban yahay qodobka koowaad wuxuu xuseeyaa mas'alada dastuurka dastuurka Soomaaliland marka baranku wuxuu ku talinaya dastuurka Soomaaliland in la furo doodaas oo ka turjumaysa marka yani marka dastuurka Soomaaliland la furo la yiraahdo waxa loo furayaaba aya meesha taala ama maxay tahay baahida keentay loo furo si gaar ah iyadoo awd laga hadlayo maxa keenay in dastuurka Soomaaliland la furo la dhaho sida aan la socono Allahu naxariiste Professor Cali Khalif Galeer ayuu ah mutaqaana oo kasoo jeeday maxaan ku leedahay SSC Khatum oo hadda maamul goboleed gaar ah dhisatay ayaa mas'alada in dastuurka Soomaaliland la furo wax laga bedelo aad ugu walaalayn jiray markii uu Hargeysa joogay sababtuna waxa ahayd isaga iyo Professor Ahmed Ismaaciil Samatar iyo ay ololaha u galeen inkastoo mas'alada dastuur furitaanka oo Cali Khalifa uu dhisaare waxa ahayd mar walba deegaanada hadda ka baxay Soomaaliland maxaan ku leeyahay maamul goboleedka dhistay iyo deegaanada awdal iyo gabiil iyo degmooyinka galbeedka xigo dhan mas'aladu waxay ahayd qadiyado la xiriira mas'alada koowaad ee haybta dawladda la xiriira saami qaybsiga la xiriira awoodda la xiriira qaabka wax loo maamulo waxyaabo badan oo dhaqaalaha wax badan la xiriira dastuurka xadeynayo marka dawlad la dhisaayo ayay ka mataqaana deegaanadaas ka qabeen dood culus oo ah in aanay mataqaana qayb ka ahayn marka haddii Soomaaliland dib loo habeynayo in dastuurkeeda dib loo furo maxay qayb ka ahayn in aanay qayb ka ahayn mesela awoodda Soomaaliland in qayb ka ahayn hantida dawladda xataa deegaanadooda laga soo riyay cashuuraha iyo hantida dibadda ka timaada ee dhaqaalaha international community ay bixiyaan in aanay gaarin deegaanadooda waxyaabahaas waxa sababay sida maamulku u dhisan yahay si awoodiisa loo qaybsado si xilalkiisa loo bixiyo waxyaabahaas oo dhan hadhow dhalaaya awoodiina deegaanka iska maqan yihiin dhaqaalihiina ay ka maqan yihiin mataladiina ay kulliitaan marka sababahaas ah horta qodobka koowaad qodobkaas waa dastuurka ku dheeraaday saddex qodob oo kale oo iyaguna aan dastuurka ahayn butaabtay go'aankaasi mid waxa weeyaan in inuu mas'alada mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo khayraadka lacagaha international community ku bixiyaan Soomaaliland in si cadaalad loo qaybiyo taasina waa qodobka hadda ku sheegay dadku cabashada badan ay ka qabeen qodobkan ana waxa weeyaan in awoodda fulinta yani xukuumadda iyo wasiiradeeda iyo hay'adaha madax bannaan iyo gudiyada gaarka ah ee madaxweynaha kasoo farcama iyo garsoorka oo iyaga laftirkoodu yani inay madax bannaanada ahayd laakiin madaxweynaha Soomaaliland magacaabo labadaba in si cadaalad mar dambe dib loogu qaybiyo
بحان كورا صدح ذا قضب أو أرماه عن هروس وشرحني على دوك تاجنيد سو لحيرة يقضب أفراد وديريا أو كبح حسن أرماه لكن سيد تبنو لحيرة أو جوابها لقى عبد بحية دورشده أو محان كورا هذا جوبر كأوزل يدق مين كاسي إلا الله بدي يكون سيدوديا إلا الله بدي يكون يو كودي سيدي لو قيبيا هل كجوبر هذا خلودن جوبر تد ما دام تك شوكر ديان جوبر عصوبة فربنا لقو داري قبل كأول يدق مين كوسي مادة يدق مين كم تقعنا قبل كم ردت شيء حقل بيت كحجة إنه لما أنتوا أيهين سدي لابد يكون له لقيبي برلاك مركب أكو تلين عيو إن قابا عطي حنا هذا عصب قبل كأول لقو دروا تاس أص يعني سامح كرتين إنه ترد تتك عضين قبل كأول أي كرك عضو لابد بقول أكون عضب قبل كأول يا له ولا ده سجود لكن تتك أوده هلين عضيان أنا مفرشته هلين عضيان أمضى نيجي عضيان بقولكم مجاردان marka sabab kamida sababu waxa weeyaan inaan goobaha codbixinta ku filin sabab kale loo jiraan oo la mid tahay inaan dadka siyaasadda aad loo dhacsanin inaan aad u taageersanayn doorashooyinkii dadka kala dooranayay xiyaab lamida oo ku kulifaysa inaan waqti iskaga lumin inaan u soo baxaan oo codayaan marka afarta qadiyadood dastuurka la furo goobaha codbixinta la kordhiyo mashruucda iyo khayraadka deeqaha dibadda ka yimaada si cadaaladaha loo qaybiyo iyo xukuumadda iyo garsoorka si cadaaladaha dib loogu qaybiyo ayuu horta xeerka ma aha go'aankaasi كانوا بريمير ولد لعبوا ودر صاحب كاغا وقعد يجوا مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاغا صدر مال والبا كما مولو اكون كاغا يكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كماري كون هرمري نلو شاهدة دقالة بريمير ولد